بسم الله الرحمن الرحيم أنا ما سنت يحيى أدي لما انتهى راديو شبيلة تي في إن مجال البيت أو عاصمة يكون الكار كي كونفوك البيت إن ما أنتوا حانو كسو جهن مدحوينها جمهورية فيدرال كسوماليا مولانا حسن شيخ محمود يوفدو قامنا أو إكيمي ديهم قليا الشيخ اللي بانا إن بارمان في جمهورية يو قناها حكومة إن koonfur galbeed oo runtii diyaar u ah maanta inay soo dhigiso madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda federaalka waxa hadda socda diyaar garowga ugu dambeeyay oo lagu soo dhaweynayo wafdigii uu hoggaaminayo madaxweynaha wafdigii uu hoggaaminayo madaxweynaha ayaa waxaan rabnaa saacadaha soo socda in si diiran oo qurux badan lagu soo dhaweeyo magaalada Baydhabo gaar ahaan garoonka Shaati Guduud International Airport oo runtii saakin shacabka guud ahaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee halkaas ay diyaar ku yihiin in lagu soo dhaweeyo wafdiga heer qaran oo maanta soo gaarayo magaalada Baydhabo. Wayahay safarka madaxweynaha muxuu ku qotamaa Maxamed? Sidaan ognahay madaxweynaha dhawaan ayaa la doortay, sidaan filayay waa safarkiisii ugu horreeyay uu ku marayo isteetyadii dowlad goboleedyada ka jira dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. runtii anaga koonfur galbeed ahaan gaar ahaan waxay sharaf noogu tahay in madaxweynaha oo in isagoo la caleema saarin uu ummadiisii bulshadiisii uu soo booqdo sharaf waxay noo tahay bogaadin aada iyo aada ayuu maasiya madaxweynaha in uu garto in horeyn uu soo booqdo magaalada Baydhabo oo caasimadii gumeelgaarka koonfur galbeed taasina bedelkeeda anaga waxaan tusinaynaa sida uu noo jecel yahay si ka duwan in loogu soo dhaweeyo magaalada Baydhabo bulshada maanta way arki doonaan sida loogu soo dhaweynayo madaxweynaha magaalada Baydhabo. Waya maxay labada dhinac ka wada hadli doonaan? Koley labada dhinac waxay ka wada hadli doonaan arrimaha hadda ugu muhiimsan oo ah arrinta abaaraha. Sidoo kale madaxweynaha waxaa jira mashaariicyo oo fara badan oo mid ka mid ah oo salmaanta xarag ka jari doona ugu horreeya xarigta lagu soo kordhiyey madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ah qasriga madaxweynaha oo guriga martida ayaa uu xarig ka jari doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha koonfur galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Loftgreen. runtii ummadda iyo bulshada reer koonfur galbeed masharaf ayay u tahay xaruntan cusub ee dhismaha madaxtooyada in uu maanta ka jiro madaxweynahooda qaranka iyo madaxweynihii koonfur galbeed. Wayahay marka la fiiriyo abaaraha koonfur galbeed waxay ka mid tahay meelaha sida xooggan ee abaartu u gashay. Waxaa warbixin naga siisaa deegaanada ay abaartu saameysay iyo sida maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Loftgreen uu ugu falceliyey? Waa maasanta yaxyi guud ahaan alxamdulillah ummadda soomaaliyeed waxaa habsaday abaar gaar ahaan ay ku daran tahay ummadda reer koonfur galbeed runtii gobollada aadka ugu daran runtii baahiyaha gaarka ay ka jirto waa gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Bay. Alxamdulilah waxaa maanta in shalayba loo duceeyay daraad roobab oo lagu nimceystay ummadda muslimiinta ay ku nimceysteen. runtii waxaan ilaahay u mahadcelinaynaa raxmadiisa oo bulshada soo gaarsiiyey. Yaxyo waa dareemi kartaa ummad godoosan oo xaalad abaarna ay gashay. runtii dhibaatada ay leedahay ummad walba way fahmi kartaa. Guud ahaan hadda sidii hore way kaga duwan tahay laakiin abaartu runtii way jirtaa, laakiin waxaan rabnaa in guud ahaan iyadoo koonfur galbeed aad og tahay mar walba ay istaagtay horen loo magacaabo guddi oo ka tirsan maamulka guud ahaan golaha wasiirada golayaasha maamulka gobollada loo magacaabay xubnaha guddiga abaaraha oo runtii ayagana shaqo fiican ka qabtay arrinta abaaraha iyaga oo runtii baadigoob iyo xaaladda ogaanshaha markay ogaadeen kadibna baahida degdega ah wixii oo markaas laga gaarsiin karo ay ka gaarsiiyeen bulshada reer koonfur galbeed meel walba ay joogaan gaar ahaan ummadda reer Bakool, gaar ahaan ummadda reer Bay, gaar ahaan ummadda reer Shabeelaha Hoose oo runtii waxyaabaha sida waxyaabaha ugu fudud lagu gaarsiiyey ay ugu gaarsiiyeen ayagana way ku maashan yihiin shaqada wiil way wadaan. Hadda kula hadlayo waxay wadaan sidii xal loogu heli lahaa arrintaas. Wayahay marka abaarta laga tago waxaa sheegtay in madaxweynuhu mashaariic uu ka furi doono magaalada Baydhabo, maxaa ka mid ah mashaariicdaas madaxweyne Loftgreen
muddo dheer uu joogay mashaariicda deegaanada koonfur galbeed uu ka fuliyey madaxtooyada kale kusoo koobay samaxinta qabaasantayahay madaxweyne laftigeen tani markii la doortay mashaariicda uu fuliyey kama koobna madaxtooyada koonfur galbeed. Runtii sidaan ognahay madaxweyne cabdicasiis shaqooyinka uu ka qabtay magaalada beedhabo iyo guud ahaan magaalada guud ahaan koonfur galbeed mashaariic aada u fara badan ayaa laga hirgeliyey oo ugu horeeyaan xarumo dowladeed gaar ahaan xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo runtii tan labadi kun labaatankii ayuu madaxweyne cabdicasiis xaraku ka jaray. Markuu imaaday ayuu ka shaqeeyey in dib loo sameeyo xarumaha wasiirada ay ku shaqeyn lahaayeen waakii labadi kun iyo labaatankii gabagabadeedii dib xarajar loogu sameeyey guud ahaan haddana weli way socdaan xubno wasaarada kale ayaa dhowaan rajeyna in xaraga laga jar oo hooshoodii hadigogow ee marayso. waxaa kaloo socda sidaad ogtahay garoonkii ugu weynaa ee soomaaliya ayaa beedhabo laga ayaa ka socda mashaariicda ka socda ay kamid tahay runtii mashaariicda ka socda beedhabo ugu horeeyo jidadka magaalooyinka buundooyinka magaalooyinka ayaa socda maahan mashaariicda keliya in ay ku egtahay madaxtooyada waa tan waa mid hadda taagan oo ah xarunta dhismaha madaxtooyada oo dib loogu soo kordhiyey oo runtii hoosheedii hadday dhamaatay inta kalena way socdaan qaarna way dhamaadeen hore xarag loogu jaray oo ay kamid ahay xarumihii dowladaha hoose oo maamulka degmada maamulka ay ku shaqeynayeen degmada baydhabo sidoo kale waxaa la xarag jaray xarumihii ay ku shaqeynayeen wasaarada oo gaara ilaa toban iyo dhowr iyo wasaaradood ayaa xaraga laga jaray labadi kun labaatankii maaha marka mashaariicdii ugu horreysay ama mid oo muhiimadda la saarayo. madaxweyne xasan sheekh maxmuud waxaa sheegtay in mashaariic uu ka furmayo maanta magaalada baydhabo mashaariicdaas maxaa kamid ah ayaase magaalada ka hirgeliyey mashaariicda ugu horeyso dib ayaa lagu soo sheegi doonaa hadda tan ugu horeyso uu madaxweynaha isla maanta xarag ka jiri doon oo hadda hoosheedii ay gabagabo mareysa waa tan dhismaha xarunta madaxtooyada lagu soo kordhiyey isla maanta ayuuna xarag ka jiri doonaa. waayahay agaasimo deeqow marka laga tago safarka madaxweynaha dad baa qoraya in madaxweynaha iyo madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ay ka wada hadli doonaan arrimo sida isbedel koonfur galbeed iyo in doorashada waqtigeeda lagu qabto. waxaa la xusuustaa in maalmihii u dambeeyey socdeen kulamo xooggan oo arrintani la xiriira maxaa ka ognahay arrintaas? waa maadsan tahay labada madaxweyne waa laba madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed. runtii maanta koonfur galbeed dowladnimada ka jirto alxamdulilah ilaah baan ugu mahadcelinaynaa. tan labaad arrinta hadda weydiisay oo ah arrinta mudaxileedka tan mudaxileedka waxyow waa dareemi kartaa wax baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed oo ay ku dareen arrinta iswaafajinta hay-adaha fulinta iyo hay-adaha sharci dejinta ayaga ayaa go-aansadeen oo waxa ayaga ay keensadeen oo ayaga ay sharci ahaan ay u masiinayay ahaayeen waa dareemi kartaa dowlad goboleedka koonfur galbeed maadaama uu yahay dowlad goboleedkii dhibaato badan ay haysatay dhanka amniga dhanka runtii sida hadda abaaraha imaysoo noqoto waxaa ay baarlamaanku ay garowsadeen sidaad horey u dhegeysatay ragii sameeyey iswaafajinta hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha fulinta waxay garowsadeen maadaama sanad aysan banaaneen oo shaqo rasmi la qabanayo sanad walba oo lagu mashquulsan yahay arrimo siyaasadeed aan bulshada la shaqeynin marka waxay darteen in sanado badan laba sano ama guud ahaan saddex sano in loo shaqeeyo bulshada lagana shaqeeyo arrimaha bulshada waana maadsan tahay. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أوفرين قراليبا وقوشو بإي في سي بلاس كاقا حدك تطوب اللباطان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباطان يليح أفرقيس كديمنا راعة الماماها